بسم الله وكفى، السلام الله عليكم ولاليال ميل ولبو اد جوجتان. وحان ربنا ان اخبار ان ايدي كسينو حفيز كالرئيس الوسارها ايو الرئيس الوسارها نفس الديسي ما دام السياسة دا اي قصد هاي اي سرسبين ايسو ومد الصوماليين اي اوبا هنت هاي مايقا اي محاقا حقيقة دا ان اي كدرقان اما اي كوبحان. waxaan halkan idinka siin doonaa warka runta ah ee ku saabsiisan ra'iisul wasaaraha si la mid ah shalay markii wareerka uu dhacay ra'iisul wasaaruhu la geynayay xafiiskiisii qaarba si ay u fasiranayeen, qaar ay ku laandheereynayeen, qaarna ma arkayse macnihii ay ra'iisul wasaaraha kaga soo horjeedeen, maadaama annaga bahda warbaahinta s f c u taagannahay xaq ka sheegidda warka. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble shalay waa tii markii loo diiday xafiiskiisii inuu galo uu ka ergeeyey qadar guuleed oo u dhashay isaaq beelweynta direed, kadibna taliyaasha ciidamada oo awal digniin siiyey ay soo kaxeeyeen. Dabadeed markuu yidhi xafiiska dukumentiya ayaa iga yaalla iyo alaabo, sidaana loogu ogolaaday shuruuddana ay ahayd in aanu ka shaqayn karin xafiiska laakiin uu sheegi karo waxa uu doonahayo. Qodobka isaga ah waa tii uu meelmaray ra'iisul wasaaraha shalay toole uu ka hadlay xafiiskiisii, kelmadihii kacdoonka keeni lahaana ma dhihi kartid la yidhi oo ciidamadu ay ku dhaheen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur si kale haddaan u dhigo shan nin oo habargidir ah bay ku ahaayeen laba sacad ah, laba saleemaan ah iyo hal bax caasho habar eji cayr ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tii ay macnihi meesha ku joogeen. Walow su-aal ay mudan tahay aaway saruur, aawa dudubli, waa tii la dhihi jiray afarta oday iyo adeerkood. Ciyaartu markay macaanaato afarta oday adeerkood dee lama xasuusto howiye kale warkii xagga dhig. Marka ra'iisul wasaaraha xalay xafiiska waa laga soo kaxeeyey, waxaa ka soo kaxeeyey saraakiishii geysay xafiiska ayaa ka soo kaxaysay, waxay keeneen gurigiisii. Haddaad ogtihiin haddii kale madaxtooyada waxaa waardiyeysa guuto magaceeda la qariyo oo marna lagu sheego urur seven marna lagu sheego guutada madaxtooyada oo dhicisow nin la yidhaahdo aan rajaynayo inuu taliye ka yahay, tiradoodana la qariyo laakiin 2500 aan ka yarayn. Guutadaasi waxay waardiyeysaa ama ururkaasi wuxuu waardiyeeyaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intuba iyo xataa guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxtooyo wixii soo gala iyagaa ka mas-uul ah. Marka saraakiishii way soo kaxeeyeen ra'iisul wasaaraha, gurigiisay geeyeen, waxayna ku dhaheen ra'iisul wasaare gurigaaga waad joogtaa, xafiiskana alaabtaada waa ka soo qaadatay, wax dambeoo kuugu harsan ma jiro, shalay oo dhanaad joogtay, adigu shaqo joojin baa lagugu sameeyey, wax shaqo aa qaban kartid ma leh, cidna kuma soo weerari doonto haddii adigu aadan macnihi kacdoon samaynin, cidna kuma imaanayso, waa lagu imaan karaa, waa hadli ka dhaah, dacwad baa kugu socota, adiga bartaada fadhi gurigaaga ku jir, kana soo bax, marti ha kuu timaado, baashaal, hadal, qaxweyso, socsoco, laakiin xafiis ra'iisul wasaare oo dambe ilaa iyo dacwaddan ay kugu caddaato
ama ay kaa dhammaato ma soo istaagi kartid. Annagu markaan warka jeedinayno caruur uma sheekaynayno, waxayna daawanaya dad mas-uuliyiin ah, siyaasadda danaynaya shacab, rag iyo dumarba. Taa waxay ka dhigan tahay ra-iisul wasaaruhu inuusan xafiiskiisii tegi karin iyadoo xabadna aan lagu ridin, qori caaraddiisa lagu taagin. Meesha qalin baa la isku tooganahayaa. Marka sidaasi daraaddeed, hadalkaasi saraakiisha ayaa ku tiri, gaar ahaan taliyaha ciidamada xoogga oo guddiga loo saaray baaritaanka ayaa ma arkaysee ku yiri, ra-iisul wasaaruhu maanta xafiiskiisii ma joogaa mise ma joogo? Su-aashaasi adinka ayaan idin weydiinayaa. Meesha cay ma taallo, ammaanna ma taallo, xaqiiqaa laga hadlayaa. Haddii ra-iisul wasaaraha maanta xafiiskiisii uu joogo, haddaba warka aan sheegayno waa been. Haddii ra-iisul wasaaraha xafiiskiisii aan u joogin, anuu ma garanayo. Marka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xaalkii sidaasuu noqday, nimankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii u tegeyna shalaytoole waxay ku yidhaahdeen, ra-iisul wasaare, annagaa ciidan ku hayna, hawsha wad, dalka dagaal geli, farmaajo ha laga saara Villa Soomaaliya. Hadalkaasay u sheegeen. Haddee hadalkii ay u sheegeen waa tii shir jaraa'id uu qabtay ra-iisul wasaaraha 5 daqiiqo ah, laakiin hadalkii ay ka rabeenna ma dhihi karin ra-iisul wasaaraha. Waa tii uu ku dhici waayey inuu dhaho farmaajo Villa Soomaaliya ha loogu daato. Iyaguna intaas bay doonayeen inuu ra-iisul wasaaraha dhaho. Kadibna wax la sheegaa ma leh. Beesha caalamkaa shirtay horudhici waan kuu sheegay shirkoo socda, in ma arkaysee macnihii baashaan bannaanka laga qaado 17 Sebtembar keliya doorashada la dedejiyo in loo sheego Soomaalida. Sidii bay noqotay. Roblana waxay ku dhaheen kuwii iswaan iyo taageerayay, niyow annaga nan garataa baan ku qaadanaynaa, intaan meel soo istaagno farmaajo bax ma dhihi karno. Dowladdan waa dowlad federaal oo kaamil ah, adigana waa ku taageernay, kuma dhihi karno, qodob baana qaban. Marka inta dacwadaada ay dhammaanayso, bartaada fadhi, waa ku daawanaynaa. More we can't do anything, waxba qaban karna intaa in ka badan. Marka tiina way fashilantay. Ra-iisul wasaaruhu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo way soo kala tageen, ra-iisul wasaarahana taliyaasha ciidamada soo kaxaystay, gurigiisay keeneen, xafiiskana qafil ayaa lagu dhejiyey. 00 ilaa iyo amar dambe weliba odowaa wuxuu ku yiri, adigu shaqada waa lagaa joojiyey, waxba ma qaban kartid, mana shaqayn kartid, cidna duulaan kuguma ahan, gurigaaga fadhi. Shalan kuu sheegay aniga. Marka ra-iisul wasaaraha qolyihii yiri ciidamaan ku haynaa, ciidamada ay sheegayeen waa ku haynaa, ay dhahayeen waxay ahaayeen Liibaan madaxweyne iyo Aadan Laba Afle, ayaa shabeellada hoose ka soo baxay. Waxay yimaadeen shiir kale oo Fichaale. Markay meeshaasi yimaadeen, Xasan Jaamici oo isaguna Saleebaan ah ayaa ka daba yimid. Wuxuu ku yiri, nimow dhegaysta, maxaad u socotaan? Ra-iisul wasaaraha inaan habargidirnimo ku difaacnaan doonaynaa. Ma ra-iisul wasaaraha doonaysaan inaad habargidirnimo ah ku difaacdaan? Haa, nimayow bahashaan qabiil ma taagna, sida uu yiri Liibaan madaxweyne. Bahashaan waa dowlad, adinkuna saraakiil baad tihiin, faraha ka qaada, haddii kale waad eedi doontaan. Way ka amar diideen, way ka tala diideen, horey albaabka xir. Way soo dhaqaaqeen. Markii ra-iisul wasaaraha iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay soo kala tageen, kadib ayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tageen Liibaan madaxweyne iyo ninka la yidhaahdo Aadan Laba Afle oo cayra. Waxay ku yidhaahdeen, waxaan diyaar u nahay inaan ra-iisul wasaaraha difaacno. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna
wuxuu ku yiri ninka aan rabno inaan difaacno haddee hala i difaaca maba ka dhihin shirka jaraa'id. Inteen u marnaa markay sidaa macnihii ay usoo dhaqaaqeenna isla waqtigaasi odowaa baa la soo hadlay, wuxuu ku yiri nimaw dhegaysta, wax tallaabo aa qaadi kartaana ma jirto, meeshaan dowlad baa ka jirta, haddii aad isku daydaan inaad tallaabo qaadaan bartiina la idinku qallajin doonaa. Saraakiishana macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur aaday iyo odowaa oo taliyaha ciidamada ku magacaaban halkaasay kala gaadhay. Waxaa jiray nin murusado ah oo ma arkaysee hotel weheliye oo uu degan yahay Jacfar oo ku yaala Sayidka Agti iyo Dabka Agti, waardiye ka ah ilaalada kamid ah laba Cabdibile macnihii oo Jacfar oo meeshaasi degan uu usoo dhiibay maqaayad Aragsan la yidhaahdo, isku soo sawiray oo ma arkaysee fiidiyo iska soo duubay bila Soomaaliyan gelaynaa yiri. Islaantii maqaayadda lahayd iyo ninkii maqaayadda lahaa waxay ku yidhaahdeen nimayow, haddii madaxtooya aa weeraraysaan Sayidka waa taas xataa ma isku sawirtaan, haddaad tegi kardhaan oo wax isku duubi kartaan. Maqaayaddaydii maxaad macnihi suuq la'aan aad ii dhigaysaan, miskiin baan ahay animaa ii tabaryar, animaa ii xoog badan tihiin. Bila Soomaaliya waa taa, cid idinkagama horeyso, taallada waa taa, marka aniga suuqayga iga xirina raalli ahaada. Filinkooday duubeen kadibna meesha way ka dhaqaaqeen. Intaasna waxa weeye saasaa loo kala shaqaysanayaa. Waxaa intaas sii dheer, ninka meesha lasoo saaray inuu yahay Abubakar, murusadaha meeshaasi ilaa iyo holwadaag waxaa u badan habar cayn. Marka macnihii murusadaha oo dhan meeshaas way degan yihiin. Marka sababta habar cayn, haddii meesha macnihii sababta loo soo taajin waayey, haddii meesha ay ka hadasho madaxtooyaan weeraray hadhowdii, si loo dhaho habar cayn waaye keliya, si aan loo dhihin ninka Saynab ku jufada ah, ilaan Saynab waa Abubakar, ayaa macnihii murduuf qaada la siiyey, waa mooryaan isagu, garaadooyinka tuutaha gaashaantana waa loo soo xiray oo garbaguduud ah, murduufkiisa qaadka uu bislaystay, kadibna horey u dhaqaaqeen. Macnihii ciidamada kalena sawirkooda sidaas u ahaa. Marka waxaan rabnay inaan sheegno ra'iisul wasaaraha ilaa iyo arrintiisi ay soo dhammaato xafiis dambe ma tegi doono, ama jeclow ama necbow, warka jacayl iyo nacayb ma lahan, annaga warbaahinaan nahay. Saraakiisha ciidamada ayaa u diiday shalayna waa kuu sheegay, qaar baa shalay waxay odhanayeen ra'iisul wasaaraha waa loo xoomay, keligii taliya farmaajo waa laga soo wada tegey markii la gelbinayey isagoo damiin laga yahay. Qaar baa baraha bulshada si kale u fasiray oo yiri Roble la taageeray, Roble ayaa la taageeray kuwa odhanay. Laakiin markii dambe xaqiiqdan keenay annaga, nin damiin laga yahay la gelbinayo ahaa, kastuumayaashaygan kasoo qaadanaya yiri, iyo waraaqahaygii xafiiska shalayna ma arkaysee waa isku soo sawiray, wixiisu uu soo qaatay waana laga soo kaxeeyey, saaxiibadiisana way u yimaadeen, way isku sawireen, kadibna waa laga soo kaxeeyey gurigiisii, ama ku dhuus dhuus, ama ku boodbood, ama ku xaarxaar. Ra'iisul wasaarow, cid weerar kuga ama amnigaagana sida farmaajo aan kiisa u sugayno, meeshaan qaran baa ka dhisan, guutada madaxtooyada ayaa sugaysaaley, adii farmaajo isku si baa la idin suga amnigiinni, qalaanqalna ma samayn kartid, haddaa samaysid annagaa ku xirayna, xafiiskana ma tegi kartid, shaqada madaxweynaha kaa joojiyey, ciidamadaa ku yiri. Roble xafiiskiisa ma joogaa maanta? Aw kuwii shalay laandheeraynaya oo dhahay Roble macnihii macnihii Allah la wada raacay waa kaa adduunyadii, international community dad baa macnihii wax kale ka dhigaay. Sawirka Soomaalida hawii daarood siiba daaroodka aad u adeegsada, waxay dhahaan international community ayaa diiday raxaweynaa saas lagu maray. Fiiriya
حوايد مركز لح قبل أي دستي وحاليري إنترناشنال كوميونيتي جم أقلاه صدح صدح أقول يعني بين نواعي إنترناشنال كوميونيتي هداي وحديدة يسو يا أحمد مدوبي شباب وها كحجين كشباب كو يسقوا وها مدح وين نواعي داراتك ما أنت مختار روبو مركز معني نين حوينا مختار روبو وحقي سكهدله ظلمك كأفضلا وحي كلها يعني شباب واي شباب واي مختار روبونا وننكا شباب تدبسنا لا دغالمي ويلكيسي اي ديلين او معنيه كليه دولدة نينكا كليه هشيس كو يماد لا اوغي هي واي بل هوي دارود كود ان فيرينا وحير ان داينو احمد مدوبي وحو اها كو خيغينكي الشباب ماركي لا ديساي نمبر 1 اسو اها مانتا كسمايو ايو مدحوينه كيهي سعيد عبد الله الدني وحو اها رجع عبد الله يوسف لا دغالمي او اعتصام وها مدحوينه بنتلان واي الشباب واي دني او فيرسو خير ديانو اسد ديانو ايو وا اعتصام الشباب واي نو بروبلم سعيد عطم الشباب كقلقلو اها ما انت معني قري الذهب كسميسن او دين الاسلام كبا انا اوغلاي نين رغا انو حتى كوب ذهب وحكو عبو ايو كجرا No problem. يك حقو ذا دمالي. سوريك. هويا نوي مانينا. عن عنا. هويا نوي مانينا. وحيكو ده هيان. مختار ربو. والشباب. سيديبو مدحوينا بيدبو وقلنا قنكرا. شيخ شريف شيخ أحمد. نس مليون. وعرورو لاي. اسكو ليدي. دينونا إيدالي. بابهو ضد كدقي. مدحوينو الربا. ولين وسو تاغي وون النقدي نو بروبلم محكمه لما سو صارين ميلو كتوبت كان ملي زكريا مريحان هي ادى نبط سوغده فيري دارود هي ادى نبط سوغده يا سردونكا والابو هي ادى نبط سوغده سومالي او دن نكاسي مريحان ايا مدحكا وزكريا مريحان او شبابها وحكا الله ملي سي جنن ددو سو لاي انتو غلاي انتو قلي انتو قلي وحكا الله يا مالي حدنا يحل لي واني مور ربا لكن مختار روبو ينكر رحوي واركع يعني والدولة ده بهالشيء سلق قلي وضاع هذا ويا هم فيرين هنا كوفي شباب وها ميجريشن كان نكر هيستوى ما لو كتبت كان موجن بالحوي دارود عقل جودان إذا تسر رحوي لي وحبها والله كلا صفننا ورجوني وساجع وحن إيجينا كوكين فرحان قرالي جيب قعمات أيوه قرب كريدي جري نينك بكاره قبي إساقوي إبلاكسي باروبا فرحان قرالي وهذا الجنة كاللو دلعسي سور كي سواد أرك كرتان ميلو كتوبت كان مالي طليها قايبت بوليس كواي قبل كبنادر وفير سوي دارات عقلي قودة مركا استعمال أيان international community ma ogola muqtaar roobow markaas argaxsa way markay ku dhaakoodi ma arkaan wax yar soconayna waxaan eegayna Abdul Qadir Ali Umar wasiirki arimaha guduhu noqday isagoo shabaab ah saleeban way hay Hassan Sheikh Mahmoud al shabaab way wadamu jadiid al هذا يكون شيخ شريف على شيخ أهيان كوانا شباب كأرضي ذا ضد كصوص عري أهيان ما هتصلات الشباب واي واعتصام الشباب كأجوين وأدواء وسير كأريمه جذور نقضي أنت عرور أي لميان إلهي باؤك ولي حل دواني ما يقر دايا فرع اعتصام كوفرت الصوماليا نك أجوين حسن شيخ واي أنت معنيه بنبوينا صوماليا وكاني انت ضد وبابي الا الشباب نمبر 1 قرحيده قرصون مشينده واوين نينك فوليو وا اسغا انجينيريسو دلكيسي اسغا حسن علي غيري ايا ابابلي وان اغنى مركه رون بان ليسو شيغين ورميشان روبل كليا ايا وحو كيهي صوفي بنيستا صوفيغا بنيستا او معنيه نيوان كان اعتصام إخواني إسكسر روبلك ليه تصبح وين ياشا الله صعد تصبح وين ياشا
لكن إذا تصبح يرو قاتي كي مجرتين كوكلا صابتو تصبح يرو قاتي مجرناي وكان قائد نمضوا مجرتين كوا دركتي كوفيد يجرون ير يتصبح صدنا يصدح من اللي تكناي أنت بدن مركا معني كلمة دا international community لحدي قبل والجبر بري ما أقوله أحمد مدوبي international community هو أقوله عادي إذا الشباب كو حجين كأساس كيسي دد لاي صوت ما تقارنا international community قاب كوش قيان كوش جا إنجليز كوش يرادة أما صوماليدو mighty is right نن حوج لي حاجة وتوستا international community قاب كوش قيادان كبرى NGO هذا النقطة أما NGO ليادة NGO لياش أتفيرسو وحي كلها يان NGO ما وضتها ها بلا بلا صوديس مال صو قرش قري فادي ياسين قدر أمنيات كما جبنتو أها مركا عاد ميل سوى قرش قريسيد ماشي مركا مال قشتيد بقولكي بسديتن وراقا عادو كنتيد مركا سي العقتا عادو كسينا يان فايدة دان أكيليست معني عادونا وح باللابين international community حكومة سينا يان that's why دادك مساكين تا وحبا آني سينين ان هيا ده كوة تأجر أمبا وحلسيا شقدو دا سيدا الشرع قودا مركا international community هدي مامل حو كدسو أما حال كدسو واحد لسان أو صعناية أيه قرب سيان بكاس يجو حو جوجو بلا معنو إنه يكون ديوان مرة بان ماشي إنه يحكي لهم بين ربان الدنيا ده ساسة يوش قيسة مركا الحوي نو هدي international community ما أقول كلمة ده سوحة أد واستعمال داراتك هوية حتى داراتك international community مركا وحق بستين بيكو تاجريسة إلهينا سنة دي سوحاوي مؤمن كو تعليه كان قوي هي كان ماركيس ليته لكن الهي كان قوي ايو كتعليه كان يعني اسكا ليته او قوي انا هين الهي باب دها يبا ربي ان سميست المها هويده وي ودا تعشاي لكن هدنا كان قوي ايي اد او تعشاي كاسي مقدو وخي سي معنيها اسغا هردايه حتى كي هدوودي وقيلين دونا waxa loo dhigaalay cashada xataa duu ka hordo subaxii uu helaya hilibkiisa laakiin kan miskiinka dhimmale cashada isaga horta duudo dhimmale wax barabare bari ma qayn lahay marka adduunka saas u shaqeeya marka taala ogaada waxa macnay maamulada madaxweynta kulli shabaab waay marka keen kaliya shabaab yaan la idin kugu yeerin raxweynay baraha bulshada waxaan arkaa muqtaar roo marka laga hadlo كو معني النبض إنه لا تاجراي هرك حس هرك حس نينك كلية أنا واي الدولة ده شيء سلقلي حسن دايرة ويس أنت صومالي أولاي السجع كبل لابي بولحاو السجع كبل لابي روضة يسليت مركي عبد الله يوسف لا قد قال لماي سعيد دني إيو أرك حس هذا يا هايين أو شباب يا هايين حسن دايرة هو جاميناي سعيد دني قال اعتصام واي حسن دايرة هو جاميناي عبد الله يوسف إلا دجالماي وحيد لهاين مرتدين باتين دني وحيد لهاي عبد الله يوسف مرتد باتاي أنا جرى إسلام أنا إسلام لماذا كلمة إلهي كرهاته دني ما أنت الدستور كيف وحكومة ملا حسن شيء وحول هاد الدولة دم مرتد واي مركو جوجي سكولكا سكولكا باركيس سمت دولة دم مرتد واي ماشى لقى سهرة هذا الدستور كيف وحكومة ملا محوك دودا يهاد شيخ شريف وعد ياهي وأوقتهاي سو مرتد أولها صاحب بدي سي سيد اللود قينا يكون داي أمومه جادوس وهاي وحير بيان صار دامين هيا عجك بلوغ وقاطي بيان دامين يسقى كم مكان وعلى رك يسقى تاجن كينيا هوتيل جيفا لو مول لي سنة يا ذيك مركا رح وين تا وحن وش جايا ما أنت وسيرك قاشان لقى يري معنيه مختار روبو أفرطني سديت ساعده هلو قسود دايو يا أو معنيه عبد الله محمد نور وكو أمري وحان إذين شيقايا وحان إذين شيقايا هويانا يوصن إذين كوشا قيسان دارودنا يوصن إذين كوشا قيسان لبادو دبوا الدمير إيا لبادو دقود هدان كوشا قا هدي هوية إيا دارود سكستا إيسو اللاينا يان haddii nin digil iyo mirifla uu soo istaago madaxweynaan u taaganahay u dhaho labadoodu way isu tanaasulayaan sunna yeelo waay buugana madaxtooyu yeelaa aadan cadda saxiixay
oo uu jeejeen ah madaxweynihii kaloo imaadana annaga keliyaysana dhaafin waxay go-aan ku gaareen digir iyo mirifle buugaa yaala villa soomaaliya inuusan madaxweyne noqon haddii uu isku dayo inay u midoobaan sagaashan iyo kowdii daarood iyo hawiye maxaa dhex maray ilaahay baan kugu dhaarshay ninka daarooda meeshii lagu arka ha lagu dilo hawiyaa fadwaday tii dhex martay xadka iyo xawaaraha gaalkacyo daarooda waxaa laga dilay 40,000 ee 30,000 oo daarooda lagu dilay ilaa iyo burtinle marka la eryahay hawiyana waxaa laga dilay rogaal celintii 10,000 oo hawiyaa laga dilay dagaalkii cabdiqaybdiida ay ku jireen ilaahay baan kugu dhaarshay ragga saas isu laayay daarood meeshii lagu arkaba ha la dilo hawiya meeshii lagu arka ha la dilo lahaa ya raggan saas ahaa jawaari darad markii la ridaayo way u midoobeen lixdii gobol markii la jajabinayo way u midoobeen hadda aan kula hadlaayo mukhtaar roobo markii baydhabo ne hawiye ne daarood uu yidhi koonfur kulman annagaa leh annaga qowmiyadda may leenaanay markuu yidhi xasan cali kayre iyo hawiye oo dhan iyo farmaajo iyo daarood oo dhan way u midoobeen waxay dhaheen kan aan iska qabanno raxaweyn waa shaati guduud way u midoobeen xataa cumar jeesaa ku jiray markii la dilayay hawiye uu soo duulay salbalaar shaati guduud waxaa lagu burbursanaya duurka dadkiisana inta badan macnihii loo adeegsanaya madowa nuunow cidla macnihii hawiye daarood way u midoobeen leanna dhulkaanay rabaan marka hal mid halaa sunno ah sunnada meesha taallaa waxay tahay raxaweynow inaa ogaatid aan u baahanahay hawiye daarood si kasta hadday isu haystaan waxbaha la kala safan dantaada garo si kasta hadday isu haystaan adiga haddii aad kursigaas aad tiraadid waan u tartamaya way kuu midoobayaan haddaad tiraad dhulkayga waan u tashanaya way kuu midoobayaan sunna taallo waay sunna taallo waay su-aalaan ku weydiina daarood mukhtaar roobow ma rabaan anig baraha bulshada hala daayo aan dhahayna waxaas xagga dhig aniga ma qoro waxaas niyo waa ka dhareegsana daarood mukhtaar roobow in macnihii la daayo ama ma jecel yihiin inuu macnihii mukhtaar roobow macnihii bannaanka yimaado waa la ogaadeen dheh ma jeerteen dheh daarood oo dhan aan ku dhahay ma jecla ha ku daalin sababta maxay tahay maxaa yeelay nin raxaweyn oo xaniinyo leh ma ogola dhulka ay qaybsadeen buu ka celin doonaa ka burinayaa miiska intuu awel soomaaliya waxaa qaybsan jiray hawiye daarood bes dirta xataa waa la dhakri jiray hawiye daaroodaa miis fariisanaya sida hadda aqalka sare oo kale iyaga unbaa goosgoostay talada dalka hadda wayba yaaban yihiinba raxaweyn oo macnihii saaxada soo fuushay oo xisaabtamaysa iyaga wax kaley la tahay lixdankan sane ee dowladnimada jirtay iyagaa miis fariisanaya qaranka saasuu go-aamiyey ku dhahayaan wayna kugu socodsiinayaan dhulkay kaa boobayaan calanka bluuga raxaweyna wuxuu sheegayaa marka daarood ma jecla mukhtaar roobow kow sakiirkiis kabiirkiis igu nacaba igu jeclow waxbayaan afka lagu maceynin hawiye sakiirkiisi kabiirkiisi mukhtaar roobow ma jecla ama afka lagu maceeyo ama yaan lagu maceynin liannahu mukhtaar roobow hadduu soo baxo shabeellada hoose unukaale hawiye ma dhihi karo jubbooyinka daarood unukaale ma dhihi karaan mareexaan marti edeble noqo ayuu dhahayaa aniga runtaan maalaa balaas gobolka banaadir inta degmo aan ku leenahay hawiyow xisaabteenna nasiiyuu dhahayaa waa ninka bakaaraha mooryaanta intuu ku burbursaday ilaan waxaa la yidhi kitaabka ayaa xukumaye qaadux dariiq ha la dilo nin habar gidir ah cayr ah cabsiyo ah isagoo dhahaya anoo cayr ee cabsiyo ah markay ciidamada maxaakiimta ay toogteen ilaan mooryaanta waa la wada dilayay kitaabka sidaasay ballanta ahayd waa ninka macnihi intuu soo qabtay yidhi waaye nafta ma ku dambaysaa weli mooryaankan cayr waa tan uu daraad lahaa mid baraha bulshada ka hadlayay in dhacadde isagoo taagan aa mukhtaar roobow boqolaal cayra hortiis ku laayay hadda ma fahmaysaa cuqdadaas way qabaan
annaga waxa qarsoonaas banaanka soo dhigayna muqtar robow bari wuxuu la iimaanaya hawiye xisaabta uu ku keenay waxa weey miiska hal fariistaha nimayo idinku tiradeen intay dhantahay annagana tiradeen intay dhantahay ciil soo dimuqraadiyad ma ahan okay annaga xaqeena waa intaas idinkana xaqiina waa intaas walaalayaal uma qaybsanay ha ama maya hadday ha tahay waxaan annaga la imaanayna sida Puntland ay ula iman jirtay oo kale horta sideedaba maayo maxaa wax noogu qaydiya annagaaba idinka badane xisaabaadka uu ku soo wado looga hortago waa intaas raxweynta inay taas ogaataan rabaa waxbaan kuu qoray iyo kaas ii soo qor xagga dhig maayo maxaa wax noogu qaybiya federaal soomaan haa gobolkeena annaga taargadeen annaga cashuur iska qaadayna dowladda 25% inta gobolkeena ay nagu leedahay waa usoo shubaynaa federaalku wuxuu qorayaa milatariga inuu xuduudaha waardiyeeyo la isku darsado wax macnihii la isku hadlayn karo gobolkana uu isagu macnihii ismaamulo daraawiish uu dhisto degmo walba tuulo walba xisaabtaasuu keenayaa safiirada maxaan kala leenahay noo qaybiya maa iyo maxaa milatariga awoodaha noo qaybiya dallacaadaha noogu wada dhuftahe kan aan rabnan annaga macnihii dallacaadeena tiradeenna siya waxaasaa laga cararaaya marka hawiyi daarood marnaba macnihii idinku asxaan idinma samayn hala kala safanina waana idin salaamayaa ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooblena xafiiska shalay waa la geeyey waana laga soo kaxeeyey ilaa iyo hawshaada ay dhammaatana shaqo ma qaban kartidaa la yidhi xafiiskana qafil baa lagu taagay qodobkaasna waa idinii sheegayey waxaan idin leeyahay idama leejanatulfirdowsa